السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كل سنه وهذا شانل كيك ساك شو ما انت واحد جوجنا ان ويست مينستر با جوجنا وحالكم انت كسو قيب قال لي مخي هيدي مظاهرات كير سوملان اي سوملان كنت هاغيرين هشيسكي ايتوبيا سوملان غارين او يلكن كي قيب غليان او كنت هاغرسيني ددوينه رير سوملان او دشاي ودان كان ان غارهان ودان كان انغريسكا وحالكم اسكو فيديو اسكو فيديو غوبلودا شافيل كارديف بيرمنغهام يول دي يو كي دون اسكو دي ميتين مغالها هدي تولا هدي مندما ما جيرتو een cirrole arur dad waaweyn intiba way joogan siyaasiin cid kastaaba way joogan ma sha Allah dadka qulubtooda way faraxsan yihiin dadka farxad ba ka muuqata qalbiga wada aragtaan soo faraxsan yihiin dadku wada aragtaan ma soo koobi karaan waa maalin ciida maalmaha ay taageerayaan Soomaaliland ay banaanbaxooda u sameeyaan ay u sameeyaan waxay sameeyaan mudaharaad ma farxad ay ku muujinayaan dadweynahooga ee reer Soomaaliland moodankoogii maadaama wax qaban karaan hadaba hadaba dadnaa yar daawada hadaba si aan u taariyo wada aragtaan dadkii caruurtii een waxaan wareysanayna waxaan wareysanayna hayaabtiyo farxadda ka hor how you feeling I'm feeling very happy yeah I hope you guys have a good day so yeah yeah how feeling Somali ma tafahamtu bidalka for my country Somaliland I'm feeling very happy and yeah so bye bye happy Somaliland I love you too Somaliland Somaliland ba soo baxay waa faraxsanahay milicda u taaganahay FIFA Somaliland waad aragtay hadaba dadkii way soo dhaqaaqayaan soo socda een dadkii soo socda halkaan la soo raac halkaan la soo raac hadaba dadka xaq horay tagi doonaan It's great to be here with so many Somalilanders as we actually heighten the campaign to make sure that Somaliland is recognised. This is what we all want to see. It's long overdue, it's what's needed, and it needs to happen now. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adi adbanu salama ya daman umadda Somaliland melkastu ay chogan. Garahani tamanta London UK ulasiman. Number 10 down street. Yudha maga'u ya'awul musa'adan. Wahan adi adgu farahsanay. Sida guruhida badan. karaamada leh sharafta leh isku duubnida iyo ixtiraamka ku jiro ee halka la isugu yimi waxaan uga nimid beebigan meel fog baan ka keenay waanu ku faraxsanahay heshiiska aanu ku faraxsanahay heshiiska ayaanu ku faraxsanahay waanu ku faraxsanahay Soomaaliland ee heshiis la gasho Ethiopia oo aan wax kale isii dhaco oo tagan kif isi aan ku siiyay waanu ku faraxsanahay waxaan muujinaynaa midnimada Soomaaliland isku duubnida iyo qaranimada Soomaaliland Soomaaliland isku duubni wada jir iyo midnimo bismillaahir rahmaan rahiim maanta waan ku sugannahay London oo maalintii aan u ballansanay in la isu soo baxo 9kii bisha waxa halkan isugu yimid jaaliyadii Soomaaliland ee UK halkan isugu yimid waxa isugu yimid dad ilaa 1500 qof halkan isugu yimid dadkaasi waxay u joogaan halkan inay qadiyadooda meel mariyaan inay qadiyadooda meel mariyaan saddex iyo soddon sano wixii soo aanu doonaynay oo ah ictiraaf oo aan adduunka ka doonay maanta oo ay soo dhawaatay oo adduunku loo soo jeestay oo geeska afrika maanta loo soo jeestay waxaanu doonaynaa inaanu fariintayada adduunka u dirno in la ictiraafo waxaan nahay dowlad buuxisay shuruudihii oo dhan waxaan u galay doorashooyin one man one vote aan u galay shan madaxweyne ayaa dalkayga soo bedelay laba saddex golo degaan baa isu yimi saddex baarlamaan baa isbedelay intaasoo dhan baanu buuxinay waxaanu leenahay hana la ictiraafo khayraadka badayada iyo dhulkayaga iyo macdan dahabkayaga reer Soomaaliland baa leh ciidinaba xukunto haddii ciidi bixinayso cidda kaleya uu dastuurku siiyey inuu bixin karo waa madaxweynaha hadda jooga iyo kuwa imanaya waxaanu leenahay cid kasta oo danaynaysa badayada iyo macdanteeda waanu soo dhaweynaynaa annagu waxaan u baahanahay waa ictiraaf ciddii ganacsi nala galaysa waa soo dhaweynaynaa waxaan leeyahay kuwa ka qayrinaya xamar ee xasan sheekh ugu horeeyo waxaan leeyahay dalkayaga annaga xukuna baddayada annaga bixi karna waxa weeyaan maanaan ilaawin dadkaygii la xasuuqay maanaan ilaawin xoolihii naga dhexeeyay ay Soomaali Airlines ka mid ahayd ee maraakiibtu ka mid ahayd ee lacagtu ka mid ahayd aanaan idinka daba iman maanaan ilaawin dadkaygii la laayay waxa weeyaan waxaan ku bedelanay dal ayaan ku bedelanay marka waxaan leenahay cadowgeenu ha iska ciyoolen wallaahi wa barakaatu magacayga waa Amina Yurub Yuusuf waxaan ka yimid Soomaaliland dhalad ayaan hay Soomaaliland u dhashay waliba waxaan ahay dadkii qaxay ee iyagoo kabaala ka baxay Soomaaliland ee Itoobiya kabala'aanta ku galay waa aniga labadii calanba waan sidaa Itoobiya waa tiina soo dhaweysay rag ayagu waa halkay dagaalka ka soo galeen walaalaanu nahay
سومالي لان قول بانو رجينا يا اعتراف ايا نو رجينا يا الهي اذن كي ودولة دينا برك هايسان مدحوينا هينا شرفت له موسى موسى بيحي عبدي ابي السواب ابي وحن لا يا هاي وادنا قرب قشي الهي اذن كي كسعو قيسن ما موتي قيسن ما موتي عدوغا شاربين هاي إنك حق سكولة شاربين عدنا وقا كادا ويما جرتو عدوغا محاي هاي داي عدوغا وين اسكا قرب سنة إنا وين اسكا قرب سنة إنا أقوانسيقا كل واق إنجريس كنا إن شاء الله ووكو كحيكي دونا أقوانسيقا كل واق مركا هدي الله كادقو مدحوين موسى بيح عبدي إشا هنولادو هنولادو وان مدحوين اعترافك أيو كسن تنان دونا اعترافك أيو موسى اعتراف اعترافك أيو كسن تنان دونا إلى هيدن كي سومالي لان إلى هيقرب كيدا حقلو إلى هيدد كيدا حيسو صاد دوما إلى هيدد كيدا حيسو صاد حي هدي هدي ايو وحين اقاح الله يسان إلى هاي نوسو هدي ايو سومالي لان قول يقوب النمو أيين لان هاي بإذن الرحمن بالله الرحمن الرحيم ما أنت وحن نوتاقنا هاي هشيز كيا وذا قلان جمهوريه سومالان يا جمهوريه فدرال كي إيتوبيا كاسول أحمد سومالان لغو أقوانسان يا لغن كريه إيتوبيا لباتن كيلومتر أو بدعا مركا دون كوا إسكاشي وانو أقلنا إيتوبيا إنا نغا كريساتو أنا كنا أقوانسي أنا كوهلنا سومالان قول بان هرشينينا عدي كحننا وحن لنا دلاع أوكي ها أنا وحن لنا هاي kali waxaan leenahay ninka diiday sinaantaada adna buri sareentiisa sidka waad wadaagtaan ma sagaashan baakiis ninka diiday sinaantaada adna buri sareentiisa sidka waad wadaagtaan ma sagaashan baakiis Soomaaliland iyo Soomaaliya walba dal siman oo walaala ah oo jaar noqday in ku jirtiina Itoobiyaana waxa halka rajaynayna ictiraaf degdeg ah tala barakaad halka waxaan la joognaa waxay heeday Nuura waa dad garan Soomaaliland u dhashay ee wadankan Ingiriiska ku dhaqan Nuura maxaad leedahay maanta halka maxaad u timid ما شاء الله تبارك وحنو يميد إن كل قريب قاتو قد يدد رير سومالي لان ورادين إنه إذا رادين إنه كل اعتراف رادين إنه وحن لنا هاك إنه يميد دولة إنجليز كا هل كان كسوقا إنه حفيز كودي لمبرتن إنه هرت عجنا هاي ما أنت وحن وقول يميد إنه إنه يعني مرت إنه عقون صدان أو عقون سكان السيان مدام ودمهر أو كلا وس يشرت هذا الحين سومالي لان sida Itoobiya kale waxaan rajaynaynaa iyaguna inay number 2 noqdaan because anagu waxaan kan British baan ahayn aabayaashay dagaalkii labaad ee adduunka halkan bay ka dagaalameen waxaan maxan kor wadankooda loo xoreeyay ee Soomaaliland baa wadanka ku xoreysteen aabayaashay baa kamid ah marka waxaan rajaynaynaa iyaguna maanta maadaama anagu aan khaldanay calankayga la doonanay mar labaad Soomaaliya inaan maanta aan la soo noqonay intii aad dib noogu soo celiyaan waay anaga iska lahayn markii horeba anaga Soomaaliya wax ku darsanay Soomaaliya waxba noolameeyman anaga dad jacayl aanu jecelnahay awgeed calankayaga odayaashadii baa khaldamay oo geeyay xaggaas marka khaladkayga aan rabnay inaan dib noogu saxo Ingiriiska oo na ictiraaf aan leenahay insha Allah bismillaah kariin waxaan halka salaamayaa dhamaan umada Soomaaliland waxaan ka salaamayaa dhamaan xisbiyada qaranka waxaan salaamayaa ugu horeeya Faisal Cali Xuseen musharax xisbiga Ucud sidoo kale waxaan salaamayaa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciiro waxaan salaamayaa madaxweynaha qaaliga ah Muuse Biixi waxaan halka salaamayaa waxaan salaamayaa dhalinyarada reer Soomaaliland ee sida tartibtada ee quruxda badan ee markasta wanaag iyo galgacalku wadankooda ku dhex jooga أجعل من تلاميا هلكم حنك سلاميا ماير كماير هذا محمد عبد الكريم أحمد موجع يعني هلكم سلاميا هلك إنجليز كان شغنا دوا ما مود شغنا إيه أذ بيني وذا سلاميا شعور تدل لما سوى كوي بكرة أذ بنا فرح سنة تاسو حيد نور أذ الله سنة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعوي يبي وعوي يملي يبي يبي هذا يكتب واحد كله ولا يعلم كيو مدة تمرية السومالي لان برتمين لندن بانو كسرنا هاي وحالو يسوق صوب حلي waanu guriyaayay uga soo baxlay waxa weeye waajibkii naga saarnaa qaranka yagan iyo inaanu taageerro talaabo kasta oo horumar ah oo qaranku gaadhay waxaanu leenahay sireen Soomaaliland waxaan leenahay gudiga dhisa iskaga dhigitiya Soomaalida inta kale waxaan leenahay war waa la kala tagay yaan la isku soo lugu waxa weeye anaa urkaagu waa ku deeqo dadkani waa dad tashaday ayahooda ka tashaday
عرن قارة يلا عقارة يو حويل عيدا قارة لي صدر سنة وسمرية تزيد السمالي كل يوم قبل يبو سمالي الأول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما تعلق بحنا من ذي يعني قرن كسمال لان إن نتغيرنا وحن شكون من السنة لان وحن دون إن نقرن كسمال لان تغيرنا هذه أدمان غش مال ما سمير ولا كيما دين وسلامنا حنا كنا نبغي عاف ما بغي رجلنا مركات كنا نبغي سكت مادين هذه كنا وسلامنا وراحنا ايه هذه عمرو خير خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته runtii dawal maali farxad leh umada Soomaaliland waa aragtaan dad ilaa 4000 qof gaaray ayaa runtii isugu yimid mudaharaadkan lagu taageerayo ama isku soo banaam isku soo baxan lagu taageerayo aqoonsiga Soomaaliland iyo MOU-da maxay tahay heshiiska ku gaarin dawladda Itoobiya Soomaaliland sida la socotaan dadka halka waxa dad halkaas wani waa Soomaaliland British way British land way waa almost 3 generation ama 4 generation ayay marayaan waa dad ingiriis ah oo runtii ya British ah dawladda ingiriiska waxaanu urge we are very urgent them to give Somaliland for the recognition they need waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay maxay tahay ay la soo gaaray ama aanu sheegayna in la soo gaaray xilligii la aqoonsan lahaa Somaliland waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada iyo ragga iyo dumarka dhamaan hawshan ka soo qayb qaatay ee hirgeliyay intaas oo dad inay isugu soo baxaan waxaan iyagana runtii u mahadnaqayaa dadka ka yimid magaalooyinka dibadda runtii isu soo xilqaamay sida Birmingham, Bristol, Sheffield, Cardiff iyo magaalooyinka kale deegaankan aad iyo aad baan mahadsantiin waxa insha Allah waa hello sabr waana soo dhaweeyaa aqoonsiga Soomaaliland assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh mudanayaashayada wadaniyiinta Soomaalilandarka waxaan idinku bishaareynaynaa maanta inaan isugu nimid London halkaasoo aanu ka jaanqaadayno xafiisyaasha hadda halkan eegi kartaan waa meesha talayaashayadu waddankan ay fadhiistaan taasoo maanta aanu ka dooni doono warqadihii Soomaaliland iyo aqoonsigiisii mudaharaadkayga iyo bannaanbaxayga naga soo qayb gala walaalayaal idinkoo mudan mudaniyiinashiina waan idin yeedhaynaa ku soo dhawaada Soomaaliland على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم وفقنا لما تحب وترضى وارضى عنا سيدي يو شاقين أصحابتي يقول ريسي وحنا يرير شفيل يوكي وكلنا هاي waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliland ee siiba ururada naw iyo nagaad iyo muxuu ahaayay xisbiyada qaranka kulligiinba insha Allah idu kuna soo baxa dibadda uu soo baxa waxaynu taageereynaa kulligeenba inaga qof qura ah MOU ga muxuu ahaayay runtii walaa inaga dacayd batay laakiin runtu dacaydu waxba kama tarto runta run baynu ku noolahay dalkeena waa la ictiraafayaa maalinta idu kuna soo baxdan maalinta xigta insha Allah waxaynu ku dabaal degi doonaa inaga ictiraafkeena wada haysano down street la inaga ictiraafay number 10 assalaamu calaykum waraxmatullaahi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي بقى مهضله إلهي بقى مهضله ما أنت واحد كسرنا هاي لندن بان كسرنا هاي مناسبة معنا اسكو صباح أنا كنت هاجر إنه الشيء سكي هرعها إيه ملحوينها جمهورة الصومالي لأن مصبيح عبدي يو برايم يسترك يتوب يا كوالا قلنا بروجي شيلو وري كاسان تهاجرنا waa in horumar iyo in xoro loo qaaday weeyaan xaqi horumarka iyo in xisbaafsiga qoloyin baa xaqa ka qeylqeylinayay meesha la ilaah xamar iyaga waxaan leeyahay waxaan ku soo koobayaa erey macnaheeda la yiraahdo yaxaaska iska ilmeeyay bay yiraahdo soo dadka liqaya marka ilmada yaxaaskow waxba hay dardaar wariin